africa hurdoy adow ku heriye hurdoy hadiyadade hurdoy hadbaun aye hurdoy hey africa hurdoy adow ku heriye hurdoy hadiyadade hurdoy hadbaun aye hurdoy kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka umuuraha Afrika oo ah barnaamij hadaaro aad ka daawataan channelka Hilwa Official Channel alaba barnaamijka waxaan ku eegnaa arrimihii ugu dambeeyay ee qaaradda Afrika ee toddobaadlaha ahaa ee toddobaadkaasi ka soo dhacay qaaradda Afrika toddobaadkan waxyaabahan idinku soo gudbin doona barnaamijka waxa qayb ka noqon doona hay'adda la socoshada qaxootiga ee qaaradda Afrika waxay toddobaadkan soo saartay in 17 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha wadamadooda oo ku yaal qaaradda Afrika faahfaahin ayaad ku maqli doontaan saaxiibayaal Dr. Abiy Ahmed ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu toddobaadkan gudoomay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize faahfaahin ku saabsan ayaan idin soo gudbin doonaa mahadcelin iyo hadallo uu jeediyay ayaan idin haynaa gudoomiyaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa toddobaadkan waxa uu ka soo dhex muuqday maxkamad ku taala magaalada uu gudoomiyaha ka yahay ee Nairobi Kenya faahfaahin ayaan idinku soo gudbin doonaa saaxiibayaal dhanka Uganda waxaan idinkaga haynaa 36 qof oo ku geeriyooday fatahaado ka dhacay gudaha waddankaasi Uganda dhanka kale Soomaaliya toddobaadkan waxa ka dhacay fatahaado ay ku barakaceen qaar badan oo kamid ah dadka ku dhaqan qaybo kamid ah labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Hiiraan ee uu mara webiga Shabeelle faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa toddobaadkan weerar ku qaaday hotel ku yaal oo lagu magacaabo SYL dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab faahfaahinadii ugu dambeeyay iyo warar aan idinkaga hayno ayaan idin soo gudbin doonaa saaxiibayaal mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii oo dhan hay'adda la socoshada qaxootiga gudaha ee qaaradda Afrika ayaa waxay soo saartay warbixin ay kaga hadlaysay qaxooti Afrikaan ah oo ku barakacsan gudaha wadamadooda waxayna ku sheegtay in 17 milyan oo qof ay ku barakacsan yihiin gudaha wadamadooda ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa waxa uu arbacadii toddobaadkan gudoomay abaalmarinta caalamiga ah ee loo yaqaano Nobel Peace Prize ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa si rasmi ah abaalmarintan u gudoomay waxaana uu ka mahad celiyay gudoonsiinta abaalmarintani isagoo ka hadlayay munaasabadda lagu gudoonsiinayay abaalmarintan ayaa Abiy Ahmed waxa uu cambaareeyay kuwa faafiya nacaybka iyo kala qaybinta bulshada qoomiyadaha ku salaysan ee daga gudaha waddankaasi waxa uu yiri kuwa fidiya nacaybka iyo kala qaybinta bulshada waxay qalaase ka dhex abuurayaan bulshadeena waxaana naga go'an inaan ka hortagno ayuu yiri Abiy Ahmed sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Itoobiya ay ka hortagaan kala qaybinta shacabka Itoobiya ee qoomiyadda lagu kala qaybinayo Dr. Abiy Ahmed ayaa hadalkiisa waxa uu ku sii daray isla markaana uu ugu mahad celiyay doorkii ay dawladda Eritrea oo cadow dhow ay leedahay dawladda dalkiisa ay ka ciyaartay abaalmarintan oo arbacadii toddobaadkan gudoomay ee caalamiga ah ee Nobel Peace Prize
abiy axmed ayaa abaalmarintan ka helay laguna abaalmariyey dadaalkii iyo xasiloonidii uu dhex dhigay qalalaasihii muddada 20 sano ah ka soo aloosnaa labada dal ee dariska ah ee Itoobiya iyo Eritrea. saameyn ayuu ku yeeshay doorashadiisii kadib wadamada geeska Afrika oo dhan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Djibouti iyo sidoo kale Eritrea oo ay daris dhow haatan yihiin. waxaa dalkaasi Itoobiya lagu tiriyaa isla markaana haatan uu ka muuqdaa dalka ugu soo xareynta badan jamhadaha hubeysan ee qaaradan Afrika, waxaana soo xareeyay jamhado badan oo hubeysnaa isla markaana dagaal adag kula jiray dawladii asaga ka horeysay. abiy axmed ayaa haatan noqonaya hogaamiyaha haysta nabad abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. gudoomiyaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa toddobaadkan waxa uu ka soo muuqday maxkamad ku taala gudaha magaalada uu ka arrimiyo. gudoomiyahan ayaa maxkamadayntiisu waxa ay bilaabatay dhammaadkii toddobaadkii tagay ee ina dhaafay, waxaana ilaa iyo 30 eedeymo oo falal dambiyeed ah oo ay ku jiraan lacago laaluush ah lagu eedeeyay gudoomiyahan. gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxaa saraakiisha dambiyadan ku soo oogaysa ay ku sheegeen in uu jiro musuqmaasuq la xiriira in uu musuqmaasuqay lacago qandaraaslayaal ah oo laga helay akoonnadiisa. waxa uu diiday inuu qirto dhammaan dambiyada lagu soo eedeeyay markii la hor keenay maxkamadda qaabilsan la dagaalanka musuqmaasuqa ee ku taala gudaha magaalada Nairobi ee uu gudoomiyaha ka yahay. dhammaadkii toddobaadkii ina dhaafay ayay ahayd markii ninkan isaga oo baxsad ah ay sida ciidamada ammaanku ay sheegeen laga soo qabtay meel bannaanka ka ah magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, xilligaasi oo uu ku sii jeeday bannaanka magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. dhanka kale hogaamiyahan la soo qabtay ayaa qasnadiisa waxaa sida xeerlayaashu ay sheegeen laga helay lacago dhowr ah oo aad u fara badan, taasi oo la sheegay inay ka soo galeen akoonno qandaraaslayaal ah oo ay ku guuleysteen lacagahaasi sida la xaqiijiyay xubno tartamayaal ah oo ka soo baxay gobolkan uu ka arrimiyo. gudaha dalka Uganda toddobaadkan waxaa saameyn ku yeeshay fatahaado iyo roobab ka da'ay, taasi oo sababtay dhimashada 36 qof oo dalkaas u dhashay. mas-uuliyiinta u dhashay dalkaasi Uganda ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay daadadka muddo toddobaadkan ah ay gaarayaan 36 qof, isla markaana ay kumanaan kale oo qof ay ku xaniban yihiin gobolada bari ee dalkaasi, isla markaana ay saameeyeen roobab xoogan oo ku dhuftay gobol ku yaala dhanka bari ee dalkaasi Uganda. wasiir dowlaha musiibooyinka iyo gargaarka degdega ah ee dowladda waddankaasi Uganda ayaa sheegay in hogaamiyaal ka tirsan dowladda waddankaasi ay ku xayiran yihiin gobolada bari ee dalkaasi kadib markii ay isku dayeen inay gargaar gaarsiiyaan dad shacab ah oo ay saameeyeen fatahaadahani ka dhashay roobab xoogan oo ku dhuftay dalkaasi. waxaan go'aaminay in la sameeyo ayuu yiri sidoo kale gurmadyo ku meel gaar ah si aan xaaladda u hagaajino. waxaanan u baahannahay in la helo lacago aad u fara badan si loo badbaadiyo 700 oo qof oo ku barakacsan guryahooda, isla markaana haatan ka barakacay qaybo badan oo ay ka deganaayeen gobolka bari ee dhanka bari ee ku yaala ee waddankaasi. waxaa jira khatar sababi karta dhimashooyin kala duwan iyo khasaaro laxaad leh oo soo gaara shacabka waddankaasi ayuu yiri. sidoo kale waxa uu xusay wasiir dowluhu inay haatan dillaaceen cudurrada ka dhasha biyaha wasaqaysan, isla markaana ay haatan dhib ku hayaan shacabka ee u badan ee haweenka iyo carruurta ee ku dhaqan gobolada bari ee waddankaasi. dadadkan ayaa imaanaya xilli duufaanta Bowen ee qaar ka mid ah wadamada Afrika gaar ahaan bariga Afrika ay ku dhifanayso, isla markaana ay saameyn ku yeelanayso. hagaag saaxiibayaal, barnaamijkii ayaa weli la socotaan dhanka iyo haddii aynu u soo laabano Soomaaliya isla wararka fatahaadaha. qaybo ka mid ah gobolada Shabeelle iyo Hiiraan ayaa haatan waxaa ka jira fatahaado horle oo ay sameynayo webiga Shabeelle ee mara halkaasi. magaalooyinka Beledweyne iyo Afgooye ayaa ka mid ah magaalooyinka ay guryahooda uga barakaceen dad fara badan fatahaado uu sameeyay webiga Shabeelle oo mar kale biyo keenay. qaar ka mid ah dadka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka barakacay guryahooda kadib markii uu dhawaan qararka jabsaday webiga Shabeelle oo muddo dhowr bil ka hor ah fatahaado sameeyay, isla markaana aysan qaar ka mid ah dadkii ka barakacay ku soo laaban weli magaalada Beledweyne.
fatahaadahaasi iyo dhibaatooyinkii ka dhashay ayaa waxaa gurmad wadareed u sameeyey guud ahaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaana siyaasiyiinta shacabka iyo dhammaan laamaha kala duwan ee dowladdu ay isku xilqaameen gaarsiinta gargaar degdeg ah dadka ay saameysay xaaladda fatahaadaha ah ee ku dhifatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan dhanka kale magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale waxaa ka jira fatahaado uu sameynayo webiga Shabeelle halkaasi mara waxaana la sheegayaa in qaar ka mid ah guryaha ee goobaha xaafadaha hooseeya ku yaala ee magaaladaasi laga qaxay isla markaana la aaday dhanka xaafadaha taaga ah ee magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose arrinkan ayaa imaanaysa iyadoo qaaradda Afrika oo dhan ay la leeleecayso duufaanta buwan oo toddobaadkii tagay ilaa iyo toddobaadkan gudihiisa ku dhifanaysay qaybo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika barnaamijka umuraha Afrika qaybta wararka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka dhacay weerar ay geysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gudaha u galay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho oo sidaas uga fogeyn madaxtooyada looga arrimiyo Soomaaliya ciidamada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba kooxdii weerarka soo qaaday ay soo afjareen isla markaana ay guulo wax ku ool ah ka gaareen kooxihii weerarka soo qaaday toddobadii habeenimo ee arbacadii toddobaadkan ayay ahayd markii 5 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka boodeen derbiga hotel SYL oo ah derbi aad loo dheeriyay isla markaana ay gudaha u galeen gudaha hotelka 3 ka mid ah walow 2 ka tirsan dagaalamayaashaasi lagu toogtay banaanka hore ee hotelka SYL ee magaalada Muqdisho qoraal ka soo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in 5 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab soo weeraray hotelkan SYL ee lagu toogtay banaanka iyo gudaha hotelkaasi kadib howlgal saacado qaatay oo ka dhacay gudaha hotelkaasi sidoo kale booliska waxa ay sheegeen in khasaaraha ka dhashay weerarkaasi uu yahay dhimashada 5 ruux oo kala ah 2 ka mid ah askarta dawladda iyo 3 ruux oo shacab ah sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya dadka weerarka ku dhintay waxa ka mid ahaa oo ay boolisku sheegeen garsoore Cabdulqaadir Cumar Cabdi iyo sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada gaar ahaan qaybta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal sida iyo nabadgelyo